ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين كيف يهدي الله قوما كفروا بعد إيمانهم وشهدوا أن الرسول حق وجاءهم البينات والله لا يهدي القوم الظالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين وصلى اللهم وسلم وبارك على محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين. walaaladeen waxay naga soo codsadeen inaynu soo qaadano taariikhda Sheekh Cabdilwaduud Xaniif. insha Allah taala waxaynu soo qaadan doonaa taariikhdiisa oo kooban iyo nolol iyo geeri halka uu sheekhu ku dambeeyay. intii aan sheekha taariikhdiisa baarayay ayaa waxaan helay commentigan oo aad i cajabiyay. waxa uu yiri mid kamid ah dadka sheekha jeceli: wallahi bisababi hada ash-shaykh bada'tu fi hifdh al-Qur'an al-Karim. wallahi baan ku dhaartay sababta sheekhaasi ayaan ku bilaabay xifdiga quraanka kariimka ah. allah abaal mariyo abaalmarinteeda ugu wanaagsan. markii ugu horeysay ee aan codkiisa maqlo waan ooyay buu yiri: inni uhibbuhu fillah, ilaahay dartii ayaan u jecelahay. intaynaan taariikhda sheekha gudagelin xalqadii ka horeysay ayaa waxay naga soo noqday laba su'aalood. labadaas su'aalood intaan gudagelin waxa ansaxaya markaasi inaan sheekha magacii aabihii aan qalday oo magaca aabihii sheekha waa Suleymaan, aniguna waxaan idhi Salmaan. walaaladay ayaa igu baraarujiyay, Allah barakeeyo. marka magaca sheekhu waa Maxamed bin Suleymaan weeye. aabihii marka magaciisa waxa la yiraahdaa Suleymaan. sidoo kale waxaa inagu soo noqday laba su'aalood. su'aasha koobaad waa sheekhu ma nool yahay mise waa uu dhintay? sheekhu waa uu nool yahay. Allah subhanahu wa ta'ala cimriga ha u dheereeyo oo ha barakeeyo. haddaba sheekha maxaa halkee ayuu ku dambeeyay? maxaa qariyay? maxaa loo arki waayay? marka sheekha markii aan baaritaan galay ee facebookiisa iyo twitterkiisa aan eegay, waxa ugu dambeysay wuxuu soo dhigo 2017. sidoo kale masaajidkii uu tujin jiray imaamka ka ahaa Caaisha Taraajihi iyana waxa ugu dambeysay markaasi 2017 inuu tujiyo. اللهم نور بكتابك قلوبنا واغفر به ذنوبنا واستر به عيوبنا واشرح به صدورنا ويسر به أمورنا. waxaan baaray imaamiyada masaajidkaasi tujiya. waxaa ii soo baxay markaasi 4 sheekh oo ka imaama masaajidkaasi. marka sheekha magaciisuna aanu ku jirin. sidoo kale sheekha waxaa la xidhay 2017. 8 bilood ayuu xidhnaa waana la soo daayay. sidoo kale inanka uu dhalay ee Cabdullah al-Muhaysini oo ku nool wadanka Suuriya waxa uu ku jiraa markaasi oo mamlakada Sacuudigu ay gelisay liiska argagixisada. culeysyada faraha badan ee jira ayaa waxa ka soo baxaya inaan sheekha laga joojiyay markaasi hadaladii uu dadka la wadaagi lahaa ama imaamnimadii iyo waxaasi oo dhan ayaa suuragal ah. markaan eegay marka waqtiga 2017 ay ugu dambeysay waqtiga la xidhay inankiisa la geliyay liiska argagixisada. culeysyada faraha badan leh waxaa suuragal ah in sheekha markaasi imaamnimadii iyo khudbadii iyo inuu bulshada wax la wadaago Facebook iyo Twitterka wax soo dhigaba in laga joojiyay ayaa suuragal ah. laakiin sheekhu waa uu nool yahay. Allah subhanahu wa ta'ala cimriga ha u dheereeyo. فلما أحس عيسى منهم الكفر قال من أنصاري إلى الله قال الحواريون نحن أنصار الله آمنا بالله واشهد بأننا مسلمون. sheekha magaciisa oo dhameystiran waa Cabdilwaduud banu Maqbuul Axmed Muhammad Xaniif. waxa uu ku dhashay magaalada Makkah al-Mukarramah 12 bishii Ramadaan 1382 1963. sheekhu dugsigii hoose dhexe iyo sare waxa uu ka dhigtay magaalada Makkah al-Mukarramah. sheekhu waxa uu kamid ahaa ardaydii ka soo baxday daartii loo oran jiray Arqam bani Abil Arqam oo ahayd markaasi meel loogu talagalay in lagu soo saaro dad macallimiin iyo imaamiye ah.
haddaba haddii aynu wax yar dul istaagno gurigaasi arqam bani abil arqam waa guri uu lahaa saxaabiga jaliilka ah ee arqam bani abil arqam oo ka mid ahaa saxaabadii waqtigii ugu horeysay soo islaamay. waxaa la sheegaa 10 saxaabi uun inay ka horeeyeen. markaa gurigaasi ayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu markaasi saxaabadiisa kula kulmi jiray si qarsoodiya, halkaasi oo markaasi uu ku bari jiray diinta islaamka. dadka soo galana markaasi shahaadada loogu qaban jiray. markaa wuxuu ahaa guri markaa sir ah oo saxaabada iyo rasuulku ay ku kulmaan, halkaana ay ku kala qaataan markaasi dacwadda iyo waxyiga qur-aanka ee soo dega oo halkaasi rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu saxaabadiisa ku baro. saxaabiga jaliilka ahi waxa uu kala qayb galay rasuulka dhammaan duulimaadadii uu rasuulku qaaday. waxa uu ku dhintay magaalada Madiina isagoo ay da'diisu kor u dhaaftay markaasi 80 sanadood radiyallahu anhu arda. marka guriga saxaabiga jaliilka uu lahaa ayaa 1388 hijriga waxaa jamciyada quraanka ee Sacuudigu ay ka bilowday gelika dambe, iyadoo markii hore madrasad xifdiga quraanka lagu barta ahayd. gelika dambe waxay bilowday inay markaa ku qabato arday xula oo loogu talagalay markaasi inay noqdaan mucallimiin iyo imaamiyo. halkaasi ayuu markaa ka soo baxay sheekhu. waxa uu qaatay ijaazada markaasi qiraa'ada Caasim labadiisa raawi ee Shucba iyo Xafsa. waxa uu ka qaatay culimada ay ka mid yihiin Sheekh Saciid Cabdullaahi Maxamed, Sheekh Nabhaan Xuseen Al-Masri iyo Sheekh Dictor Xilmi Cabdirauuf Cabdilqawiyi. sheekhu waxa uu bilaabay jaamacadda 1404. waxa uu galay jaamacadda la yiraahdo Umul Qura kuliyadeeda dacwadda qaybta markaasi alkitaabi was-sunnah. isla sanadkaasi sheekhu waxa uu ka qayb galay tartan lagu qabtay wadanka Sacuudiga, waxaanu u galay markaasi kaalinta koobaad. isla sanadkaasi ayaa haddana sheekhu waxa uu ka qayb galay tartan lagu qabtay wadanka Malaysia. 1410 sheekhu waxa uu qaatay masterka, waxaanu ku qaatay oo uu qoray markaasi أسماء الله الحسنى ومناسباتها للآيات التي ختمت بها من سورة النور إلى آخر القرآن. وحنا لسيي درجة ممتاز. كنا فربقول يشني طبنكي شيخ وحا وقاتي شهادتي سدكتوراه، وحا قاتي حديث كي علوم تيسا، وحا تحقيقي قيب كمده كتاب كالليلة دو معرفة السنن أي قري مركزي إمام البيهقي رحمة الله عليه. waxaanu qaatay darajada mumtaaz. sheekhu markii uu horeysay ee uu imaam noqdaa waxay ahayd 1406 isagoo markaasi imaam looga dhigay masjidka jaamica ah ee la yiraahdo Khalid Bakhsh. waxa uu imaam ka ahaa muddo 10 sanadood 1406 ilaa 1416. sheekhu markii ugu horeysay waxa uu tujiyay masaajidka nabiga calayhi salaatu wasalaam oo uu imaam ka noqday salaadaha taraawiixda iyo tahajjudka 1414. isagoo arrinka ka waramaya ayaa wuxuu yiri markii uu horeysay ee uu mixraabka nabiga calayhi salaatu wasalaam u istaagay, lugahayga ayaa iqaadi kari waayay. yacni qofku haybada halkaasi taala marka uu imaamka noqdo inuu markaasi marka uu horeysay uu aad u naxayo. marka wuxuu yiri ragcaddii uu horeysay lugahaygu way iqaadi kari waayeen, markii dambe ayaa Ilaahay subhanahu wa ta'ala uu ifududeeyay. إن أولى الناس بإبراهيم للذين اتبعوه وهذا النبي والذين آمنوا والله ولي المؤمنين. ودت طائفة من أهل الكتاب لو يضلونكم وما يضلون إلا أنفسهم وما يشعرون. sheekhu waxa uu soo qabtay oo uu noqday madaxa qaybta qiraa'aadka ee jaamacadda Umul Qura 1417 ilaa 1421. sheekhu sidoo kale waxa uu ka mid noqday xukaamta tartanka ay qabato jaamacadda la yiraahdo Umul Qura ay u qabato jaamacadka Sacuudiga ku yaala ee xifdiga Quraanka Kariimka ah. waxa uu ka mid noqday culimadii markaasi kala xukumaysay tartamayaashaasi. sidoo kale waxa uu ka mid noqday xukaamtii kala xukumaysay tartanka markaasi kooxaha u sareeya wadanka Sacuudiga 1424 ilaa 1425. marka kooxahaasi tartanka xifdiga Quraanka Kariimka loo qabto ayuu sheekhu ka mid ahaa xukaamtii kala xukumaysay. sidoo kale sheekhu waxa uu ka qayb galay markaasi seminaaro, shirar iyo xaflad oo markaasi uu ka akhriyay Quraanka Kariimka ah.
xaflaadka markaasi dowladda Sacuudiga ay qabanayso ama munaasabaadka ay qabanayso ee lagu furayo markaa Qur'aanka Kariimka ah ayaa sheekha markaasi lagu marti qaadi jiray isagoo boqorka Sacuudiguna uu joogo. أصحاب السمو والفضيلة والمعالي والسعادة، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خير بداية لهذا اللقاء المبارك آيات بينات من القرآن الكريم يرتلها الدكتور عبد الودود حنيف. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين. إن ينصركم الله فلا غالب لكم وإن يخذلكم فمن ذا الذي ينصركم من بعده وعلى الله فليتوكل المؤمنون. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. sheekhu waxa uu hadda imaam ka yahay masjidka la yiraahdo Amiira Shahiida oo markaasi uu tujinayay taariikhdu markay ahayd 2021 waxaanu ka mid yahay imaamka iyo khatiibka masaajidkaasi iyadoo laga duubay markaasi isagoo sheekhu tujinaya sidoo kale khudbadda jimcahana akhrinaya. آمين. يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي أعزنا بالإسلام أتم علينا النعمة. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. أحمده وأشكره على نعمه الكثيرة وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الرشد في كتابه والسعد عند بابه ومن يعتصم بالله فقد هدي إلى صراط مستقيم. markaa sheekhu hadda da'diisu waa 62 sannadood waa uu caafimaad qabaa Allah subxaanahu wa ta'ala cimriga ha u dheereeyo waanu nool yahay waxaanu markaasi uu imaamka yahay masaajidkaasi Amiira Shahiida la yiraahdo laga yaabaa markaasi inuu yahay imaam salaadaha qaar marmar uu tujiya marka ay munaasabaad ku jiraan inuu tujiyo ayaa suuragal ah oo aanu inta kale sheekhu imaam ka ahayn isagoo ay da'diisu ay markaasi ay 62 sannadood gaadhay laakiin 2021 sheekhu masaajidkaasi ayuu tujinayay khudbadda jimcaana uu ka akhrinayay. Allah subxaanahu wa ta'ala xifdiyo cimrigana Allah subxaanahu wa ta'ala ha u dheereeyo. intaasi ayaynu taariikhda sheekha kusoo koobaynaa iyadoo taariikhda sheekhu ay aad u kooban tahay xog fara badan oo markaasi miidiyaha ku jirtaana aanay jirin sheekhu aanu bixin waraysiyo laga waraysanayo noloshiisa isagoo TV ka waramayana aanad arkayn isagoo quraan akhrinaya mooyaane sidaa awgeed
xogta kooban ee sheekha ayaynu insha allahu tacaala kusoo koobaynaa iyadoo aanaynan tafaasiishii hoose aynaan gelin sababtoo ah ay adag tahay in la helo sheekha oo waraysi bixiyey ama tafaasiishii hoose noloshiisa iyo siduu usoo koray isagoo ka waramaya. intaasi ayaynu insha allahu tacaala kusoo koobaynaa. wixii aan saxay waa ilaahay subxaanahu watacaala waafajintiisa, wixii qalad inaga dhacayna waa naftayda iyo shaydaanka. wasalaamu calaykum waraxmat ullah.